degmada janaale ee gobolka shabeellada hoose waxaa kulan ku yeeshay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhawaan gaaray halkaasi iyo maamulka degmada kaas oo ay kaga hadlayeen sidii loo fulin lahaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga degmada kulanka ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Abdullahi Mustaf Cali iyo saraakiil kale oo horay ugu sugnaa degmada kuwa ka tirsan Amison iyo maamulka degmada gudoomiyaha degmada janaale Cabdiraxmaan Cabdinuur ayaa sheegay in amniga guud ee degmada uu yahay hadda mid wanaagsan uuna ka wanaagsan yahay sanad iyo bar sida uu ahaan jiray ciidanka gutada 14ka Oktoobar ee degmada ku suganna ay haween iyo maalin sameeyaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga sanad 8 bilood ka hor markii janaale ay imaaneynay san way ka bedelneyd dadkii qabtay ka mid yihiin ciidamada waynu kaga mahad celinaynaa anoo wakiilka ah shacabka reer janaale maantana waa ujeedeen inaan janaal ku dhex lugeyno guryo qurux badan laga dhisay suuq laga dhisay wadada a soo marteen aa aragteen 8 kilomitir intaas dhan waxaa sahashay dhiigga ay dhallinyarada soomaaliyeed ay quureen ciidamadan ay quureen haddii markaas ay ogolaan lahayn inay dhiiggooda ku bixiyaan inay dadka shacabka ay macnaha ay nabad ku noolaadaan intaa ma la heli lahayn waxaan leenahay aad ugu mahadsantihiin shacabkana iyo ciidanka isku xiran yihiin anagoo wadajir ah inaan meesha ku arno saraakiisha 14ka Oktoobar qeybeeda kala duwan halkan joogaan ayagana habeen iyo maalin ma jiiftaan way wareegaan howlgal badanay sameeyaan mar walba shacabku waxay diyaar idin yihiin inay caanaha idinka daba qaadaan qumbaha idinka daba qaadaan biyaha idinka daba qaadaan kharaha idinka daba qaadaan faleebada iyo daawooyinka dhiig joojinta idinka daba qaadaan shacabka diyaar la waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.